gudoomiyaha xisbiga muxaafadke kulmiye aana murashax madaxweyne ee xisbigaasi mudane muuse biixa cabdi ayaa maanta qaatay kaarkiisii codbixinta ee uu xaqa u lahaa waxaana uu ka qaatay howlka shaqaalaha ee magaalada hargeysa gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay muhiimadda uu leeyahay kaarku waxaana uu ugu baaqay bulshada inay qaataan kaarka si markaasi ay uga qayb qaataan doorashada fooddii nagu soo haysa halka maanta waxaanu nagaanu qaadano warqadii codbixinta ama kaarka codbixinta alxamdulilah dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa waqti oo nama qaadan ayaana siiyey waana ilaahay mahadi waxaanu u diyaargaroobaynaa doorashadii waxaanu maranayaa toon cisho haray intii kaarka la qaybinayay dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay kaarka qaataan waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto inuu kaarka qaato doorashada ka qayb galo cidda dalka maamuli doonta uu ka taliyo waa xuquuq diiniya waa xuquuq sharciya oo distoria labadaba inuu fuliya waayo haddii kale waa qof aan jirin madi haduu ihaa dalka iska qayb geli maayo wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale marka taa aada baan ugu celinayaa labada gobol ay ka socdaan togdheer iyo broojeex dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda halkay ugu rideen xor bay u yihiin dimuqraadi weeye dadku xisbiyada waxaan u samaysanay qof waliba halku doorbido xisbigu doorbido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto xor buu u yahay xisbiyada waxaan u samaynay inuu kaga baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo qofjeclaysiga marka dadku iyagoo xor ah oo sidii ilaahay xorriyadda marka dhasheen u siiyey ee ilaahayna bani aadamka u karaameeyey ah inay qaataan warqadooda qofkay doonayaan iyo xisbigay doonayaan codeeyaan intaasaan maanta fariinta aan diraya ay tahay waxaanu doonaynaa inuu dalkeena nabad iyo horumar u samayno doorashada iyo xisbiyada ma rabnaa inay falqalalo iyo colaad iyo haddii la ydhaha fawda inayna galan ma annaguna isu dardaalanaa nafta iyada dadka nagu taageersana waa dardaalaynaa dadweynena waa ku dardaalaynaa xisbiyadu waa inay horumar inoo keenaan dimuqraadiyadu waa inay horumar inoo keenta ayaa caqli maaha inay rabshad iyo buuq kale inoo keento aada iyo aada waxaan uga codsanaya dadka inay ka horumariyaan qarannimada qofnimada iyo shaqsi wuxuu doonayo daynaan qaranka helin qofkuna waxba heli maayo bulshada weliba waxaan sii farayaa bulshada o dhan maayo mutacalimiinta iyo dadka waayena waaye aragga ah culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha idinka laftiinu waa inaad noqotaan qaar dadka waxutara ee arrinta xun u farin waxaa la yidhaahdaa qolada saxaafadda soo bilowday oon malaha islaam ahayn waxay yidhaahdaan haddaan war xumi jirin war wanaagsan war maaha waa qaacido lagu soo bilaabay baasha haddaana balaaya jirin war ma jiro waayo baroqada dadkuma sheegaan bay dhahaan marka haddii innaga miidiyaheenni t v-gii iyo websaitekii iyo jaridadii ay idhaahdaan si aada war xasaasi u hesho balaayadun sheeg iminka waxaa la soo baxay tobogyada war xasaasi ah war degdega roobaada ay maaha nimcaad qorata maaha hebel halkaa iyo waxaa yidhi markaa laftiinu ilan ummaddii baa daawatee kor u qaado xagga khayrka badiya ishaad farxaan cali star t v harge